waxa muuqaalkan ku marti ah dalka aad intiina badan la socotaan wararkiisa isla markaana ka mid ah dalalka inta badan saaran shaashadaha caalamka muuqaalkan kuma saabsana xaaladda cakiran ee ka jirta Yemen balse waa mid aan ku dul istaagi doono dhinacyada kala duwan ee uu leeyahay dalkan da'da weyn waa mid ka mid ah dalalka leh taariikhda miisaanka culus wuxuuna la bartamaa Masar iyo Ciiraaq marka la eego xadaaradda waxaana xusid mudan inay qabaan culimada qaar in xadaaradda Yemen tahay mid ugu qadiimsan taariikhda bashariyadda iyo sidoo kale inay tahay asalka carabta mar waxaa ka tilin jirtay Balqiis oo maamuli jirtay boqortooyadii Saba boqoradaana waxay nooleed xilligii Nabi Suleyman waana mid lagu sheegay Qur'aanka sidoo kale waxaa la sheegaa inay Yemen tahay halkii ay deganaayeen qoomucaad sida rasmiga ah waxaa la yiraahdaa Jamhuuriyadda Yemen waana dal dhaca galbeedka Aasiya gaar ahaan jasiirada lamoodka carbeed ama Arabian Peninsula wuxuu xal la leeyahay dalalka Sacuudiga iyo Cumaan galbeedkana waxaa kaga beegan badda Cas koonfurtana waxaa ka xiga gacanka cadan halka barigana ay ka xigto badda carbeed bid ahaan waa dalka 49aad ee ugu dhulka weyn caalamka wuxuuna ku fadhiyaa bad ka badan 500 oo kun oo kiilomitir isku wareega juqraafi ahaan dhulka Yemen waxaa loo qaybiyaa ilaa 4 qaybood waxayna kala yihiin 4taasi qaybood gobolka dhulka siman ee xeebta ah gobolka buuraleyda gobolka taagaga iyo gobolka qalalan ee saxaraha ah tirada dadka dalkan waxaa lagu sheegaa 28 milyan boqolkiiba 92.8 waa carab qoomiyadda labaad ee ugu badanna waa soomaali waxayna ka yihiin dadka dalkan boqolkiiba 3.7 waxaa dalkan ka jira kooxo u abaabulan habbeeleed oo haystaan hub fara badan waxaana had iyo jeer dhaca dagaalo u dhexeeyo maleeshiyo isu dirireysa habbeeleed qaadkana ama jaadku muhiim ayuu ka yahay dalkan wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha sida maalinlaha loo cuno waxaana dhaqan iyo caado ka ah dalkan in dadku isugu tagaan qolo la yiraahdo dawaawiin halkaasina saacado lagu qaylo xitaa waa la isku marti qaadaa qaadka waxaana dalka intiisa badan looga yaqaanaa quutu saalixiin ama quudka awliyada qaadku waa dhibaato weyn oo dhanka beeraha iyo dhaqaalaha ah waxaana lagu beeraa rubuc ka mid ah dhulka ku wanaagsan beerashada wuxuuna booska kala baxay dalagyo badan oo ay ku tiirsaneed Yemen sida bunka waxaana dhanka beeraha ka shaqeystaan 54% oo ah dadka murqmaalka ah wax soo saarka beeraha ayaana GDP-ga dalkan ka ah 20% dadka dalkan waxaa lagu sheegaa 27.3 inay yihiin reer magaal halka reer miyigana lagu sheego 73.7 inta aqoon la'aanta ahna waxaa lagu sheegaa 38.8 80%-na waa kuwa degan dhulka sareeya dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka ay ku xoogan tahay shiicada gaar ahaan qaybta la yiraahdo yasiidiyada dadka degan gobolka bariga fog dhaca ee mehera waxay ku hadlaan luqad u gaar ah sidoo kale dadka ku sugan jasiiradda Suqadra waxay ku hadlaan luqadda Suqadriga waxaana diiwaan gashan inay dadka degan jasiiraddan ka soo hijroodeen gobolka Mehera waa mid ah archipelago oo ka kooban ilaa 6 jasiiradood waxayna dhacdaa badweynta Hindiya badka ay ku fadhidana waa wax ka badan 3,000 oo kiilomitir isku wareega waxayna leedahay dhir u gaar ah oo aan meel kale ka bixin waxay Soomaaliya u jirtaa 240 kiilomitir halka Yemen oo maanta lagu tiriyana u jirto 380 kiilomitir waana taas sababta xoojinaysa dooda ah inay Soomaaliya leedahay jasiiraddan Yemen laba jeer ayaa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay waxaana lagu kala sheegay suuradaha Saba iyo Axqaaf qaar ka mid ah xafladaha guur ee Yemen waxay socdaan ilaa 21 maalin waxaana ka mid ah ciyaaraha laga ciyaaro mid loo yaqaano Albaraca oo sidoo kalena loo yaqaano ciyaarta jaceylka iyo dagaalka raqsatul xubbi wal xarb sidoo kale waxaa dalkan dhaqan ka ah in raggu ay ku hubeysnaadaan toorey taasoo muujinaysa inuu qofka mar walba diyaar u yahay dagaal bunka ama kafeega caanka ka ah dunida ee loo yaqaano moka asalkiisu waa Yemen meeshii ugu horreysay ee laga soo saarayna waa magaalada muqa ee dhacda dalka Yemen waxaa jiraan kutubo gaar ah oo sheegayaan in magaca Afriqiya oo carabi ahaan loola jeedo Afrika inuu ka yimid boqorkii Yemen ee la oran jiray Afriqiis bin Dilmanar buurta ugu dheer dalkan waa mid lagu magacaabo Annabiyu Shucayb wuxuuna joogeedu gaarayaa 3,666 mitir Yemen waxaa lagu sheegaa dalka laga helo ceelka ugu yaabka badan caalamka kaasoo lagu magacaabo ceelka Barhuud waxaa jirta sheeko caana oo ku saabsan ceelkan waxaa la sheegaa mid ka mid a boqoradii boqortooyadii Xamayr in uu kaashaday jin si uu ugu qodo god aad u weyn uu ku keensado keedka ama hantidiisa kadib markii uu geeriyooday boqorkaasina ay godka degeen kooxdii jiniyada ee uu adeegsan jiray waxaana haatan loo yaqaanaa magaaladii jinka ama ceelkii madoobaa sidoo kale waxaa ka mid a sheekadan
إن قد كان يهي حبسي أيليهين جنيدا كنا حيران قفكي أمر كودا ديدا.